Okay, I'm coming. What am I coming? What could I do? Okay, how do I do? What happened to my life? Somali Mohammed. Ah, okay. Yes, okay. Hadda waxaan maqashan samaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan rajaynayaa inaad hadda wada maqashan dhamaantiin. Waxaan rabaa inaan idin la wadaago caawa waxaan live ku soo galay. Live-afkii hore caawa ka duwan yahay, wuu ka xasaasiyo, wuu ka xiiso badan yahay. Kulli sidaad u socotaan ama la socotaan ama aad u jeedaan ama dhamaanta Soomaalidu meel kasto ay joogto aanu maqalay inuu walaalkeen wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo masaakiina inuu ku xiran yahay magaalada Hargeysa. Hadaba ha xidnaado wariyahaas yaa ka warqaba. Hal iswaydiiyo su'aashaas horta. Maamulka Soomaaliland hadda ictiraaf ku raadinayaan fanaaniin ay xirxiraan iyo wariyaal ay xirxiraan. saas uma malaynaya ani kolley waxba kama aqaano arrimaha ixtiraafkii waxaas laakiin sida ii muuqata amaan wada ognahay saas ictiraaf laguma helo waddan baad ka go-aysaa waxaad rabtaa inaad dowlad noqoto oo adduunka laga aqoonsado haddaba haddaad rabto in adduunka laga aqoonsado oo dowlad noqoto haddii aad noqoto haddii aad noqoto walaalayaal hala ii sheer garay waa iga codsi sababtoo waxaan rabaa videogan dad badan oo Soomaali inay gaadhaan inuu gaadho that's why aan idinku codsanaa mar walba inaad iga caawisaan gacantiina inaad videoyinni asxaab kale aad la wadaagtaan online ictiraaf ma lagu helaa inaad fanaaniinta iyo wadaasha xidho maamulka Soomaaliland waxaan baaq weyn u dirayaa dhammaan dadka ku shaqeeya arrimaha xabsiyadii waxaas iyo madaxweynahooda inay iska xishoodaan sharafta dowladnimada ay raadinayaan ay ilaaliyaan ilaanay waxay raadinayaan waa dowlad waxay raadinayaan waa ictiraaf iyo aqoonsi waxay raadinayaan of course ma la raadinayaa aniga dawladdu waxba kama aqaano laakiin waxbaan ka fahamsanahay anigu waxba kama aqaano laakiin way iga aqoon badan yihiin laakiin waxbaan ka fahamsanahay laakiin aniga haddaan ayaga ahaan lahayd wariye iyo fanaaniin ictiraaf kumana raadiyeen ictiraaf saas iyo si ku dhowtoona aqoonsi laguma raadiyo nin walba islaantiis waa aqoonsanta oo madax waayo islaan walba islaantiis waxay u aqoonsantahay waxaan uga gul leeyahay naagtu ninkeeda inuu yahay waa aqoonsanta maanta Soomaaliland way og yihiin inay hoos tagaan magaalada Muqdisho oo xamar looga taliyo heshiis baan keligood geli karin wax kalena samayn karin sababtoo ah dowladda aqoonsanaya maaha
waxa la aqoonsan in state yihiin ka tirsan Soomaaliya haba ahaato aniga siyaasadaasi ma qusaysay waxa ay qusayaa oo isku shaqanahay ninkan miskiinka wariyaha la xiray oo ilaa iyo hadda habeenkan caawa habeenkiisii baanu liidaa iska wada baashaalaynay oo nu iska wada damaashaadaynay waxaan hadda aniga aan walbahaarka ka sii ahay waxaan ka cabsanayaa ninkaas masaakiinka inay cadow gacanta loo geliyo walaalayaal hala ii sheer garayo please waxaan ka baqayaa ninkaas dad cadaawad ku ah dadka soomaalida u dhaqdhaqaaqa in loo gudbiyo waan ognahay soomaalida dadka u soo baxa inta badan cadowba yeeshaan hadday ahaan lahayd dadka dhinaca miidiyaha ka taagar hadday ahaan lahayd dadka afmaalka ah oo afkooda maala oo afka dowladnimada iyo soomaalinimada ku raadiya hadday ahaan lahayd dadka muruqa wax ku raadiya oo soomaalida u gaarka waxay yeeshaan cadow waxaana loo adeegsadaa dad ayaga dhexdooda ayaga dad dhexdooda la isu adeegsanaya soomaaliland waxay noqotay mindi loo adeegsada dadka soomaalida u dhaqdhaqaaqa oo lagu jaro haddaan khaldana halay qabto saasay noqotay soomaaliland waan ogeyn hadda ka hor ma 2015-2014 markii fanaaniinta madaarka ku xidxidhayeen waan ogeyn markii kale ka dambeysay fanaaniinta kale xidxidhayeen waan ogeyn mar kale inay isla wariyahan ay xidhaan shuf maanta hadda waxay maraysaa wariyihii maskiinka ahaa oo dadka dhibaataysan oo masaakiinta ah hadday ahaan lahayd dadka caafimaad darrada soo wajahaatay hadday ahaan lahayd dadka xanuunada gaarkii soo wajaheen hadday lahayn dadka danyarta ninkii miskiinka u dhaqdhaqaaqaya waa caawa xabsi ku jira aad waan uga xumahay wallahi I'm sorry waan ka xumahay doqonnimadaas iyo aqli xumadaas iyo raayo xumadaas hadday ku raadinayaan ictiraaf iyo dowladnimo hadday ku raadinayaan adar waxaan lahaa sidaas dowlad laguma helo sidaas isu ku dhowtoona dowladnimo iyo aqoonsi laguma helo dagaal gala allore walba dagaal gala waxaan ugu baaqayaa shacab weynaha reer Soomaaliland magaalada Hargeysa kasoo jeeda walaalkood jiirkood oo jeexoodi ah inay ka dhaqdhaqaaqaan arrintaas oo dadka wuxuushta oo qalbinijaaska oo qurunka oo balaayada maskaxdooda ka buuxdo inaynan ku daysanin dadkaas inaynu ku daysanin dadka dhalinyarada oo fikirkiiyo maskaxdoodu saliimka taan la hadlaya aniga lama hadlaya dadka maskaxdooda qabyaalada iyo qurunka ay ka buuxda iyo maxaa la dhahayay waana la xasuuqay walaalayaal soomaaliyeey videogan caawa taariikhdiisa maxaa la dhahayay caawa taariikhdu waa la ognahay taariikhdu caawa ku beeganta 17 bisha February ay ku beeganta caawa videogaas hal la sheer garay waad arki doontaan aniga waxaan ka cabsi qabaa ninkaas dad cadow in gacanta loo geliyo aad baan uga cabsi qabaa arrintaas walwal baan ka qabaa xanuun gaar inay igu haysa ahay xanuun gaar igu haysa waa dhibaato soo gaadhaysa nin walaalkay oo masaakiina oo dadka miskiinta dadka yar oo masaakiinta eg oo dan yarta ayuu caawinay waxaan rabaa inaan ku daro oo rabaa inaad iga gaadhsiisaan hala si sheer garay iga gaadhsiiya waxaan rabaa madaxweyne farmaajo waxaan rabaa arrintaas wuxuu ka dhihi lahaa asagaa laga rabaa sababtoo ah waxaan loo xidhay maxaad farmaajo ugu tagtay ood ugu soo hambalyeysay ood usoo taageertay marka waxaaba lahay dhibaata isagaba ugama horreynin loogama horreynin farmaajo inuu u tago loogama horreynin cabdimaalig mu socdo noor jeer uu magaaladii ibidu ka laabtay farmaajo markuu u tegay
والله حري فدنا ونقط تجيتان كيف فرماجة سجى فدنا وط سببته آه تجيتان كيف متحوين فرماجة وتجي أسجى وحو كده على حبس هذون هذون أوي بتجي لها يا بحد لها نينك محور هي نينك محور الدجال كله ما أد قوي بنت سوتي بوري الأكاه محاجة سلاس لسكو جعسي جركة جمنت جول هاد مسك جي تقول يعني حبض أنت يقول على هاد الدجال كم حك الدنيا هذا رجال المدير رجاله ان هلا شركري واي وحنا ربطت وضن ان داودان صفر انت انت داتا ايوه نغطى اولولها ولكن مسكين كا انو قول الله انو الا انا اوود كلمها انو وانا انو كهد الله وانا انو دادك تسنا انا انو كحن نحي انا انا خالي كاهن اني وريها سلحر madaxweyne farmaajo waxaan leeyahay had ama si saaxiibtinimo ha ku xaliyo ama si soomaalinimo ha ku xaliyo ama si diblomaasinimo ha ku xaliyo mar walaaga wiilkaas miskiinkaas sidii loo soo deyn lahaa ka shaqay intaas aan nagu caawin shaqana geed kama rabno maanta waxaan nasi kama rabno waxaan cunna kama rabno laakiin caawa waxaan uga fadhinaa ya already week bay ku sii dhawday hadda san qiyaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo waxaan ka codsanayna wariyahaas inuu soo daayo awoodi dawladnimada iyo qarannimada uu ku raadinayo ha ku daro wariyahaas inuu xariga ka soo daayo warra talka yoomiyan qaldana abd malik waxuma uusan galabsan wax uu galabsaday ma jirto cid wax ka xalaya ma jirto cid wax u dirsaday ma jirto cid uu wax sii yiri ma jirto eeg ma jirto caawana xabsi buu ku jiraa waxa loo xidhay maxaad farmaajo ugu tagtay ha waxa la yiri caawa farmaajo aad u tagtay oo u soo hadlayeenaysay caawa ha kaa sii daaya xabsiga saasa caawa lagu goodi maxaa lahay loogu hanjabayaa carwa kaasa ninkii aad u tagtad usocod la tumaysay iyo shacabkii muqdisho ood sheegaysay waxa ku qatan aan ka xumaha wallah maan ka xuma walaalayaal waxaan ka codsanayaa kolay hadda talafara weli taladu weli faraha ku jirta ninkaas dad cadow ah baa ku soo wajahan waa dad qarannimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya ka soo horjeedo dadkaas qarannimada iyo midnimada Soomaaliya iyo shacabnimada israaca Soomaaliya ka soo horjeeda sidaas la mid wuxuu uga soo horjeeda dadka maskaxdooda iyo magacooda maala ee Soomaalida u dhaqdhaqaaqo u ololeeya dadkaas ka soo horjeeda maanta ma kula tahay ninkii nin qarannimada Soomaaliya ka shaqeynaya ummadan tadaata la ino soo diro cadawga inagu ah oo inaga isu keen adeegsanaysa mindidan seefta leh oo inaga labada dhinacba wax ku goynaysa waxa la yidhaahdaa Soomaalidu wax ku mahmaadaa sirdoonka lagu sheegay waa mindi laba af leh sirdoon hadaad maqasho mindi laba af leh mindidaas labada af leh dhinacana way kugu goyn dhinacana way kugu goyn labada dhinac way kugu goysa ha dadka Facebook-ka kasoo calaacalaya oo commentyada qaldan gura aan waxbay kama qusay ayay idiin ish cadeed baan leeyahay cidda aniga wax iga qusay sumaanta waxa weeyaan wariye cabdimaalik waxaan rabnaa si degdeg ah maamulka Soomaaliland inay xabsiga uga soo daayaan wariyahaas maskiinka ha la soo daayo
وأنا ولال كودا وأنا أي دلين صدح جاري أفر جاري دلين وأنا قرابة وأنا تل كودا وأنا إهل كودا وأنا أن أوجين دقاق يالله وسمي يدك كي مساكين تها وسمي يي دت وزن أكو دير صدن صاحب يال وحن ربع إن أدو يشر جريسان وحن ربع إن أدو يشر جريسان عبد المالك ورياس مساكين تأول هرام قال هذا مقدس وريال مسكين الله جح السوق يلا يقول لي إن يلا برت المامت سنة أيه ورياس مركي هرام الله برت المامت سنة يلا إباتين يجي وهذا نوح الله قد دري وح الله قد دري إلا حسوقه وح الله قد دري يقول لي لين يجي وح الله قد دري هذا نين حفص الله قد دري ألو ما مغلسة واحد عندك عود سنة يا صومالي محمدي واحد ما قدر يا مدحوينا صوماليا محمد عبد الله فرماجو أدرى أن كود عينه ولا دعاني أدرى أن كود عينه إنك أسوريها سيدات كسو دين لك شقه مدحوينا فرماجو هذا أدرى بتدين أنو كتاجرنا نسيدي أول رانو كتاجرنا أنو كولا قرب استعنا تاجرنا نمذا ندي ولا لو معانو أباه نو مدى حوينيو مدى الصمالية دو نين كاسوريها عادي قو عدو كو يميدو مصور كولا قلي عادي قو مدى حاق الله حيري سودة مدى حوينيو مدى دا وانو كو عقوان سنة مدى حوينيو مدى الصمالية باتا نيو الدنيات لكن هل عطيو انو كو درينا هل كاد عطيو حيو نين كاسو مساكين كين لسودة يهرمنا انت سنان دو عاوش انت عاصينا اندو عاوز ولا ليال انا قصو مال لان ما عانو وادتك يجي وادلك يجي واكات لاني وين نطلان وانو وين نودحن وانو دحني وانو سكو دحدو وانو ساسا نسكو دحلاقنا نين كاس وريها مسكين كاس حدا ندين كان نجح حاجة عدين كات دلعي إلى هاي أغلى جدا كا قادي عدين كات دلعي دين كات دلعي دينك عدين كات دلعي سيد داعي هو يدي نما ينن دلنا أبا هنا ما ينن دلنا عدين كات دلعي سيد داعي وان مسكينه وان ندت كين عاون أيه عدين كات دلعي ورسي قاتسية فرينتان وح الله ويحي ماشى سكورة شوطان يوحي جوغورن سيجارسية دتك ما إيش هسكنه دتك غار وكفر حسين وكفر حسين إلى أغلى جدًا كقط سيد دايوان المسكينة مساكين تين نو عاوية أقانص ساس لقو مهلا وريال لحد أقانص لقو مهلا إيشك؟ وريال له حلو، أقانص لقوم هلو، وريال له حلو أقانص لقوم هلو، فنان له حلو أقانص لقوم هلو، ساس يسوق لو تون أقانص لقوم هلو، هذا ريالو، ساس يسوق لو تونا. أقوم في اللقمة هلا اللقمة الرادية وحان ربا إن يدون نك أسمسكين كحرق كسر ديسان ها وأنا أقول هاي فرما جينو نسيدين كرينين وريا علدان أو ننكتلين محل ده هاي هرجيسين ونكتلين وأنا أقول هاي تاسو إنه أقول هاي لكن وحول بصاحب تنمو كرتي يا رجنم وحول وحالين كرا دل يرد الصومالي دو حنو شيقيا مدح هذا الصومالي ده ما انت حمر جوكته يكو الصومالي لا جوكا هاو مالين انو نحجر كده حين
waxaan miidiyaha la idinka sheegaya waa been, waxa la ino sheegaya waa been, waxa shacabweynaha Soomaaliland loo sheegaya waa been, waxa shacabweynaha Muqdisho loo sheegana waa been. Nimankan kadaata madaxweynayaashi iyo maamul goboleedyadii waxaan leeyahay madaxda Soomaalida sheeganaya waa niman gaangis ah oo gaangistariina heshiis haddii la gelayo si hoose u wada xaaliyaan oo lacagta u qaybsadaan qorshe kale oo dowlad wax kale lagu saxiixayo haddii ay samaynayo hoos u xaliyaan shacabka markii hor yimaadaan waaba u sheegaan. Oo wallaahi oo Ilaahay ogyahay halay sheer garayo biliis asxaabta kalena halala wadaago doqonnimada dadkan kadaata hala faafiyo. Haa, waxa loo sheegaya shacabka reer Hargeysa waa been, ee dadka walaalihiina ayaa laydinku dirayaa, dadka walaalihiina laydinku dirayaa oo masaakiinta. Nimankan kadaata madaxda oo Soomaalida hogaaminayo waa niman beenaalayaal oo gaangisa, way heshiiyaan markii heshiis badeed gelayaan, way heshiiyaan markii heshiis ay hadda waxaan lahay heshiis kale ay gelayaan dhul way heshiiyaan. Cadinkana waxa la idin soo sheegaa media wax beena, waxa innaga la inoo soo sheegaa waa wax daqan magarata ah oo innaga dadka dhalinyarada iyo dadka kale oo shacabkii Islaamaha lagu qaldayo. Nimanka kadaata hawshooda hoos bay u wada wataan, kuwa madaxda ka ah Hargeysa, kuwa xamar madaxda ka ah hawshooda hoos bay u wada wataan. Maxaa lahayay waa dad hoos hawshooda ay hoos ka socoto, annagana waxa la inoo sheega waa wax khiyaale. Halo, halo, ha cudna ya ama wax u sheegday aad maxaad aragtay? waad garatay soma waxaas dadka loo sheegayo wax saxma. Ninkan wariyaha waa nin miskiina, weliba Cabdimaali khaasatan waa nin dadka masaakiinta shacabka ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama cirka ha joogaan ama dhulka ha joogaan, ninkaas dadkaasu caawinayay waad ogeydeen dad xanuunsan oo masaakiina inuu caawiyey. Ilaahay Ilaahay baa ninkan noo soo diray, nin Ilaahay barakeeyo buu ahaa. Wuu mahadsanaa Soomaali oo dhan baa jeclayd, Soomaali oo dhan baa u ducaystay. Magaca isaga maanta uu leeyahay nin kala dhahayo Cabdimaalik Soomaaliland ma leh, ma lahan. Hadday isleeyihiin wariyaha xidha aad ku soo caawin baxdeene. Saas adduunka iyo maxaa la dhahayay aqoonsi laguma helo. Ninkan hala sii daayo walaalayaalow, aniga qofna inaan xumeeyo ma rabo, qofna waxba uma dhimayo. Ninkaas miskiinka xadhigiisaan ka xumahay intaasoo dhan inuu xabsi ku jiro. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maxamed Cabdullaahi Farmaajana waxaan ka codsanayaa ninkan miskiinka waxaa lagu xidhay isaga madaxiisa, Farmaajo taageeradii uu siiyey baa lagu xidhay. Hadda Ilaahay nin rag uu ka dhigo, Ilaahay madaxweyne awoodna awooddii adduunkana waa la siiyey, wax walbana waanu siinay oo waanu la garab taaganahay. War shaqada u horreysa waxaan dhihi lahaa waxaad ka bilowdaa ninkaas miskiinka ah maxaa la dhahay Cabdimaaliga, inaad tiraahdaa la xadhiidhaa oo tiraahdaa war wiilkaas ha la iska daayo, waa nin wariya. Haddii kaloo isan ka ahayn cirkaas kusii shararto. Ilaahay baa iga ogta ka dhacda waa la yaabaya, ta ka dhacda waa la yaabaya. Haba iska xirnaado Hargeysa, haba ku xirnaado. Laakiin nimanka kadaata cadowga waan rabaa in laga hortago sidaan gacanta loogu gelin.
اهي dadka qaar baa soo wacay waxay leeyihiin yaad mucaaradaysaa ma farmaajaad mucaaradaysaa maya wax mucaarad leedahay ma jiraan axmed cabdi cabdullaahi huriya jinni kugu dhac jinni nin waalan baa taaroday dhaaf war geela waan raacanayaa geelayga waan raacanayaa coobigu maaha doqon yahow doqon baa tahay doqon yahow dadka doqomada oo siday bariiska u cunayaan iska dhaadheeraado iska waaweynaada ma anigay moodaysaa dadka qaar ee hooya canjeeraysiya ani hooya canjeeradaysi maana kusoo korin doqon baa tahay oradiga tag ani geelayga waan raacanayaa abaal baana ku qabaa geelayga inaan raacda coobnaygu maahane doqon baata dadkan doqomadoo facebook sida loo isticmaalo baroo iska waaweynaadayo hooyo canjeeray sida amu anigay moodaya hooyo canjeeray si cumar caddow nin la yidhahdo cabsan taa buu yihi ana ma cabsani awoga aftada ka wasta ana ma cabsani doqon yoo neefki neef baata neef qashina weliba wallaahi billaahi kabaan kula dulmarayaa wallaahi shaydaan yahow shaydaanki daqayo nin soomaaliyeed baan ka hadlayaa adigana wax kalead ka hadlaysaa ayaydaan dhagaha qabsee daqayo war nin wariyoo miskiin oo la xidhay baan leenahay la soo daayo adinkana wax kalead meesha ku qoraysaan xoolayo xoolihiisi nin wariyoo la xidhaan ka hadlaya markaasa kumanti qaraqorayaan awowood nacalla ku ya xaaraanta xaaraanta dhusha weligeyba soomaalidan dadkan damiir laawayaasho kale weligey maana arag warso adduunku idan lama qabo iimaankaa laydinka qaadi laahane adduunku idan lama qabado kooda dhibaataysan adduunku u gurmadaa adinkana adinkaas ku maqan nacalad baa tihiine aa kumanti qaldan meesha kusoo qoraysaan macabsantu mid qoraya mid wax kale u qoraya war nin wariyo miskiin oo la xidhay baan ka hadlaynaa annaga ictiraafna kama hadlayno muqur muqurna kama hadlayno budhubadhaaqna kama hadlayne jahliyo waxaan anagu ka hadlaynaa waa nin wariyo miskiin oo la xidhay inaanu ololihiisa ka qayb qaadano halasida ayaan idhaan qurun baa awalba idinka dhex buuxa soomaalida qaar kale bar bal ninka neefka wuxuu qorayaday ninka naafka cali mustafa nin la yidhahdo nin uur weyn baa u saaran doqonkii wiilka xidhaa u saaran doqon maanu aqaanaa wixii adoo kalaa doqon maanu aqaanaa adiga adoo kale mustafa iyo dadka kaleoo waxa kale meesha ku qoraya ayaa ninka la dhahayo iyo nin kale doqon maanu aqaanaadoo kale molshid baa tahay wariyaha warma wariyaad ictiraaf ku raadinaysaan wariye awowgiin la janeeyey ma nin wariyaad ictiraaf ku raadinaysaan oo ictiraaf lagu helaa cabdimaalik maxaa lagu xidhayaa isheg muxuu ku xidhaya wax walba waxaa la rabaa sabab in lagu xidho sabab baa la rabaa qofka in lagu xidho ma siyaasi ba ninka shacabka meeshuu rabo ku safri kara war adduunka war washington baa loo safraa war sacuudi carabigaa loo safraa meeshuu nabigu ku dhashaa loo safraa oo safar lagu tagaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku duugan yahay baanu soo siyaarinaa oon tagnaa maalintana waxaa ku xigta somalilan waxa ka soo socda waxa weeyaan maalin dhow dadka xajka ka yimaada inay xidhxidhaan oy dhahaan waxaad ka timida meeshii nabiga lagu soo calayhi salaatu wasalaam meeshii nabiga uu ku dhintaad soo siyaaratay xabsi aad tahay wallaahi somalilan waxa ka soo socda waxaas somalilan oo dadka xajka ka yimid xidhxidhaya haddaad arki weydaan kaas ceesaanu ka soo baxay
waayo aqli yaridoodan u jeedaan ar ar fiir Soomaali laan wax xidhiya hadaan arki waydan dadka xajka ka yimid intaas u dhimis Soomaali laan waxa u dhiman kali waa dadka xajka ka yimid xidh xidhan ha dadka xajka ka yimid inaad xirtaan masaaydeen dhiman aniga hayayn bologa ku yaqaanaa dad walba u caytanto bologa ku yaqaanaa daqanow daqan ma noqonaa kala daqan dibilo aad baan waqana dibilo aad adiga inta kalaba amr naagta la dhahayo naagta amr la dhahayo ma adiga dhicsan ma adan wax ka haday naag waa tawrada suhelay naag buu ka dhigo sharaf buu ka dhigay gabdhaha ceebayn orod seexo anigu kulama caytamay orod seexo war iska daay ha iska caytanta hataa vlog ma saaraya tan ha iska caytanta laakiin ragga man vlogaya waayo dumarku waa dadka masaakiin iska daacada berrika hadday caysa berrika maalin raalla hoobay ii soo diraysa ana hoobay wariyaasha masaakiinta la xilxilayo ololahoodan ku jira wiigan now qabiil kama hadlayo qabyaalad kama hadlayo aniga waxaan ka hadlayo waddanka ma ahanay waxaan ka hadlayo waa dadka dadkana labaan u ka saaray dad waa dad fareesha oo dhalinyaro dadna waa dad oladayaal ah oo dadka ay dilayaan iyo dadka xiriyaan jago ku raadinaya boos carna madaxweynaha Soomaaliland ayaa yiraahday ra'iisul wasaaraha laga dhigaa kaalay wallaahi billaahi tallaahi wuu imaanayaa ninkan hadda maxkamadda loo magacaabo soo ninkii darad Soomaaliland kas ka yimid ma siyaasadeenana meel fog dirimaan idin sheegaya yani aniga igama ahan yani aniga ha u malayn inaan siyaasad ka hadlay laakiin waxa saxdaan ka hadlaya nin la yidhaahdo faarax xafita isagana vlog baan saarayna ka soo ha socoto dadka meesha wax ku qoraya tabaryaradooda ismooga war anin vlogaa ugu filan hal shaksi laba shaksi vlogaan dhabka ugu siina maxaa aniga cunna waxba kaman Muqdishaanu kuma dhalan doqon yahay hargeysa waa anigii daraad mid maxalle i xidhi waa hargeysa waa waddankaygii dadka jooga waa dadkaygii shacabka shacabkaygii wey laakiin nimanka siyaasiyiinta oo shacabka u mahosha u qodaya baan hunna ka hadlayaa ilaaha ifahan quruxay amranay walaalacayda iga da ilaaha ku barakeeye gabadh baa tahay gabadh baa tahay ama haddaa rabti garoob ahow anaa ku guursanayay waxaan ka helayaa nin wariyaha hooyaday ma dhalin wariyaha aabahayna ma dhalin waa wariye soomaaliyeed keli luuqadaasaa naga dhaxaysa iyo diinta islaamka intaasaan ku caawinayaa bas codkayga wariyaha hooyaday ma dhalin isku tolla ma nihin hal meelaan laakiin tolkanahay waxaan tolkanahay diinta islaamka oo na midaysay ilaahaygii soomaaliga naga dhiga inaanu luuqadda wadaagna naga dhiga intaasaa naga dhaxaysa ha u malayna aniga qabiil ah soomida garan dadka ka yimaada xajka baa hadda la xidhiidhi rabaa madaarka hargeysa markaad ka degta xaggaad ka timid waxaan ka mid xajka maxaadkaad ka timid ha aga fadhiiso xabsi baa ta intaas aw dhiman free Coldoon war Coldoon ha la sii daayo ilaahay oo rabbi oo raxmaan wadaa weyno waaxid ilaahu ninkii xiray gacmaha ka goo gacmaha walaayo allah soo diray ninkii wariyaas miskin ka xiray war Coldoon waa nin miskiina war ku quus qaata Soomaaliye ha
dadka waxaan rabaa in dheerga wax magaratada meesha ku jira inaan u sheego waraana jigjigaan ku dhashay jigjiga agteeda tuulo jigjiga hoosteeda aan ku dhashay xamarra waa ku jooga ma lay faquuqo lay xiro say wax laydiin fahamsiiya cars sidee wax laydiin fahamsiiya soomaaliyeed sidee wax laydiin ku fahamsiiya adduunku idin lama qabo idinka soomaalidu waxay noqotay mindi laba af loo laysku adeegsaday idinkeen la sukiin adeegsado idinkeen la isku sae laba shaatiile waayaha gabdhahuna caddaankaa guursadaan oo luuqadda haddayaan oo hays caddeeyaan nimankuna dee nimankuna jamaikaanka dhex galaan luuqaddan iska bedela wariyaha qabiilka meesha dadka ku qoraya ayay idin cunay ka daaya qabiilka waxaad meesha ku qorasaan haddii kale ani haddii kale aanu ma kaftamo waxaa u malayn inaan kaftamayo wallaahi ma kaftamo waxyaabaha qaar inaan afkayga kasoo afkayga inaan ka soo bixiyo waxba ilama aha wallaahi fanaan baa tahay waxaas ma kaftamaabo waxaas ma qoraaniga cabdinuur baa la yidhahay hooyada hal maray dhashay ma kaftamo baaba inaan ku karbaasho waxba ilama ahaani saaskabaa kula dulmano laakiin lagama yaabano inaan qabiil iyo wax lamida inaan ku qaraabto afka soomaaligan wax ku karbaashiya luuqadaasaan ku hadlaya ninkii laga gardaran yahayna waan u hadlayaa war vintu bud naagtan vintu bulbul la dhahay maad iga qabataan waad fool xun tahay bay leedahay mayadan guursanaya naag kuma soo socda iga qale walaale kuma soo socda walaale kuma soo socda iga qale iyo wareejin adeeray aan ku ducay islaamaha single motherko facebooka ka qeylqeeliya aniga dheg jalo kuma siiya waayo inta badan dadka qabiilka iyo waxyaabaha qurunka ka hadla waaban ogaadayba waa inta badan dadka hadda qabiilka ka hadla waa oday xilka laga ceyriyo kow islaam iyadoo afar cunug wadata la furay oo meelaha qurbaha intay aaday maxaa la dhahayay afartaas cunug wax ku qaadato oo maxaa la dhahaa oo habar ah xilligii maxaa la dhahayay islaamaha waaweynka ay sheeg islaan hadda maan dhowito adina wax sheeg mara islaamaha waaweynka waaweynka oo shan cunug oo kala nooca shan qabiil ka dhaleen maxaan ka dhegaysanayaa naag intay ciyaal gacanta ku wadato toddoba cilmood oo kale aabba ah wadata maxaan ka dhegaysanayaa aniga car maxaan ka dhegaystaa toddoba nin toddoba ciyaaloo kale aabba ah qofka wataan maxaan ka dhegaysanayaa ishe nin kale oo isagana jago laga caydhiyey oo ama wasiir raadinayay ama xildhibaan raadinayo markii xilkiisii u waayey maamul goboleed kale ku dhawaaqay ama maxaa la dhahayo cid kale oo samaystay maxaan ka dhegaystaa ii sheeg laakiin keli dadka wax ka dhegaysana waa dadka ajkayga waa wixii soddon ka soo hooseeya mana qiyaasaya dadka soddon wax ka hooseeya marka islaan afar shan ciyaal toddoba ciyaal oo kale aabaa wadata maxaan ka dhegaystaa toddoba ciyaal oo kale aabaa kana guursatay tur kana guursatay tur kana guursatay tur gabadhu ka dhalay wiilu ka dhalay dee faa'iidana maba yeelaanba qof saasar ku dhashay faa'iido ma yeelanayo cunug ama hooyadii ama aabihii toddoba jeer lasoo furo ma malaynaysaan inuu ducaqaba yahay habaan unbuu qabaa soomaalidana waxaa fidnaynayo dhibaataynaya dadka noocaasa weeyo naga dhex buuxa dadkana fidnaynaya waa dadkaas waan imaanayaa wallaahi waan imaanayaa hargeysa waa anigii jogo
هذا مش هوتيل كان دكان كوشي كذا إسكندرية فين كان دكان هانية أنا أركي أركي سمر كيسا سلوكا صار هذا مر كينا أركي ورد بعده حشو قبلوا وين حشو دانا سبحانك يا عبد ورقبر ساس ماهين وانت يداونا سفري وري عضان صارا وحكى لها قرينة فري وري عضان فري قبل مسكينه فيسبوك كقل قلنا صلا كقل قلنا صلا جا ويا ده وضف كنو كتن سنين ومساكنون وحمل هالسن ها ايش ما حن كده جستا ما حن كده جستا قفك بين آدم كا انت هذا عيتبن انت هذا وح كل شيء جن وحال الربا ولا رو أما ولا على وحال الربا قفك وح كهل لي وجيت كيسين أسانت وراني جوا حن كهل ليا ووري عضون إلى سيدايو ما حصل لقو حري أنا جو هوي ذي مدل أباه مدل فيري يسكو جفا حتى مني يسكو قبيل حتى مني واحد كل سكدا انت اصبح ولا يعني سمبل اهان ضد كان واحد مقرتها عن روينا وحشة لكن واحد انا هيدا مسلم مسلم ما دي الهي هذا نص ومعرف انك قد محال لي حلوة جيك جيك انتك محال لي حلوة هرقيس انتك محل يا حلوة ها ورية مسكينة أو ضد مسكينة عاولية وأنا أريد سكال لنا مركز ساكم انتقل دلمشي اللي بقري ورفنانكو حدود ملي ورورية حدود ملي ورشعبك أفيانك شعبك أنا إيه هذا ما ست صاحبك النور ويجا حنا شيء يا وريها ها صاحب النور وزوز واجوج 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 جاي جاي حنا جي ورياهاس مسكين كاو مدار كهرجيس الله وحري ولا لا يالو سبحان الله نسوداي وادي توغا وادي توغا ناني كسل سوداي وابو ساكين ده دوانا حنوسنا فيسبوك لصار دقي أو أسجل ربينو الله عليه ولا لا أنا سمال لأن ما نعين ورا الله يا إله يقن ورا أنا سمال لأن ما نعين إن الله وإنا إله راجعون ور ما أنا نعين ور كي يفهم وحن عاي سمال لأن ما هن حمر لأن ما هن وحن عاينا يا وحوي يا نوم كده كده نمانك كده السياسيين تأو شعب كبين تأو شيء جيوي إذن كوحن دين شيء جيا ما لحد هرجي سكت على سيمرك ما لحد حمر كتلسا si hoose u xariiraan inaga shacabkaana waxa noo sheegan marka media soo istaagaan wax beena marka inaga dhaxdeena yaalay suukeen adeegsanin ee saas wax u fahmay ee waxba maana caynin waxba maana cayn oo red aan dadka hadda commentigay dadka hadda dhibsanay waxaan u fahmay inay ku faraxsan yihiin in wariyaha la xiro inuu xirnaado ninkaas wallahi saas aan u fahmay dadka kala bad aniga iga soo horjeeda hadeertaan oo xishood ay haya waxaan u fahmay ninkaas wariyaha inaan ka hadlo arintii seeni diidaya saasan u fahmay ani ha bas saasan u fahmay waan ogaaday saaxiibaya haddii aad ka soo horjeeda ninka miskeenka inaan u hadlo walaalayaal wallahi waa ka xuma waa ka xuma wallahi saasan u fahmay wallahi qof kasto oo maxaa dhahay wariyaha cadmaan ugu socdaan arintiisa anoo ka hadlayo qof kasto iga soo horjeedsada waxaan u fahmay inuu cadawga wariyaha yahay saasaan u fahmay ha hala ii sheer garay saaxiibyaal
halay sheer garay waad u jeedaan mucaaradkii baa naga xoog batay halay sheer garay dad badan oo na difaac aan u helno dadka ka xun inaan ninkaas wariyaha u hadalo barasho wanaagsan saaxiibey hargeysa maanan caynin xamar maana caynin kismaayona ma caynin jigjigana ma caynin baydhamana maanan cayn nin wariye arrintiisaan ka hadlayay waa ka intaasa commenti oo qaldan aad qoraysaan waxaan u fahmay cabdimaalik insha allah waa la soo dayn doonaa inaad cadowgiisa dadka meesha kala bar inaad cadowgiisa tihiin ayay idin cune laakiin waxba idinka muunan galabsan social media aan ka aqiinay mar walba xamar yimaadana waan kulmaynay ya mar walba xamar yimaadana waan kulmaynay waanu sarkaynay aniga dadka cabdimaalik inaan u ololeeyo iga soo horjeeda waan iska dhicinaya waan iska celinaya waan caynayaa wax harsaan rabaan dhulkan waan karbaashaya weliba sababtoo ah ninkaas miskiinka arrintiisaan ka hadlayaa mawduuc kale in laygu furo maba u baahniba haddaan qalad galayna idinkaas qaladkaas geliyey haddii wax walba aan idinkaa qaladkaas kale sababtoo ah mawduuca idinkaa iga saarayo markan dee dhiig baan leeyahay markan waxyaabaha qaalad qorisa markaa arka xoogaa dhiigga yar kacay haddaad ninkaas ka soo horjeedaan cabdimaalik muuse coldoon inaad arrintiisa aan ka hadalno aad diideysaan ood ka dhibsanaysaan inaan nidhaahno ninkaasa la sii daayo ood dhibsanaysaan inaan matix gelinayna codsigiina dadka ka soo horjeeda wariyahaas inaan u ololeeyo wallaahi billaahi talaa inaan u dulqaadanay ma u dulqaadan karaa xanuun bay igu haysaa xabsi inuu caawo ku jiro sababtoo ah waxba muuna galabsan hadduu wax galabsaday waa shacab haddii wax galabsada haba iska xidhnaado waxba muunan galabsan xamartu yimid haddii maamulka soomaaliland ay u arkeen qalad waxay ahayd inay goolinta ulaadnaan dhahaan maalin dambe xataa ha tegin alloore waxaan ku hadlo ma garanay wariyuhu ahaa marka hadday reerkooda xudheen wariyuhu ahaa wariyuhuna reer ma lahan marba meeshuu rabu kaadaya marba xirfadda shaqanimada ee wariyanimada marba hadduu barta reerkooda uu ka soo dhex baxay already waxaa lagu hadhay maxaa xamar u tagtay xamarna cid walba waa imaan kartaa cid ka hadha malaha halay toole waad la socoteen showi fanaanada yurub genyu sidaan usoo dhaweyna halay waad la socoteen ayadana beri markii hargeysa ka tagto markii la xidhama waxaan leenahay reerkoodi baa xidhay beri toole shaqadeedii bay halkan u timiday fanku waa shaqo of walba aniga heesaha iyo dhaantadaan qaaday waa shaqadeeda it's my business shaqadeeda wey haddaan halkan ka tago jigjigo tago oo la xidho ma waxaa la dhahaya hadhow toona ninkaan reerkoodi baa xidhay kaa muuse masaasaad ileediin waa maya waa inaad tidhahdaa ninkaas nin muwaadina weeye waa nin soomaaliyeed qalad weeye in la xidho ha waan tagay bisha bisheeda jigjigaan jooga anugu hargeysana laba jeer baan sii maray yaa ii diiday anuma siyaasi baana fanaan baan ahay meeshu bariiskay u galaa iska aadaa warlaa malaa waxaad moodaysaan dhaantada inaan ugu jiro
iska qeyl qeyli war waa lacag maalatiidi lacag wey lacag mustafa ninkale mustafa matan war qaraxyada qabtaas kuna maxay ka galaanay maxay galay Hello? Hello? Life on Kutira, or Suk? Life on Kutira? Hello? Marka aniga ima qosayso qaraxyadii waxaad ka hadlaysaa ima qosayso nin kale dhahay wariyo muuse Coldoon waa nin wariya waa nin aan saaxiibo noqonay eeg waxaanu saaxiibada ku noqonay ma ahan qabiil ma ahan aanu xataa qaran wada dhisan xataa ma waa luqadda afka Soomaaliga waan isfahannay dadan aad u qiimeynayo oo aqtada qiimo weyn kale saaxiibo waa ilaahay aan nahay baa waxa ay leeyihiin ha ka hadlin arintan iska gaam de shacabaha Soomaaliyeed haddii ugu raacsantiin ayaa haddii waan soo galayaa luuqan soo galayaa waan soo galayaa akuna sanaya Leila ante mere dai karta no lumai lo kadera lamba bo chira hai go wakana anti la di wayo Leila ante mere dai karta no lumai lo kadera ana ayda iga balsa sug like baan saaraya waqafta ma hadaas la u kaftan ma abdi ma kaftan saaxibani berka ya diga kula mare wala ma kaftan ma ani waqaf iyo shan qof iyo berig ma qabanay ani allahumma alayna Bir jaamacad ayaa la furayaa. Life dambe ma jiro. Ahcabdi go bertay.
بشار ولي عضن والسودين ان شاء الله بري والله ما كفتم والله هذا سلاد وا كفتم نينكاس اسمع دائما بحر تقر صاحي waxiga qustay waxa qoraysan waxaan u gadaal diba wada akhrina waa dileeda la qofka su commentigi saafan ma bologna dad ما كفت ما بواني maxaa fadhiga ka cayaa qabanaya kamerada hesta waxaan u shidan ma taqaana dadka wixii commentiyada qaldan meesha ku qorayo qabiilkii waxa qoray baan rabaa inaan qalbigooda ka dhaco qalbigooda inaan ka dhaqo waxa qurunka ku jira oo nagu bedelo jacaylka inaan faro hahey dadka waxa walaaleeyey waa shaqada waxa walaaleeyey dadka waa shaqada waxa dadka ina walaalo noqdaan ka dhigo waa shaqada haa maasha allah dadka hadda isdagaalayna horaa keeshina bal fiiri dad badan oo hadda aan isdagaalayna commenti qaldi qoraayo waa fayoobaadeenba waa heshiina soomaaliduna waa saas sababta hadda waxaan ahay dad walaala waxaana dad wada dhashay dad cuqdada isu qaadaya ma nihin bal saan isu jeclaa fiiri hadda gabdho badan iyo wiilal badan oo meeshani caynayay markaan dhaantada u shiday oo keebay noqday taas waxay muujinaysaa inaynu nahay dad walaala dad muslima dad ilaahay isku jiir ka dhigay isku af ka dhigay aan kala maarmin eeg ma kala maaran dad cuqdad isku qaadayo isnacayo ma nihin kaana xun dad nacayo ma nihin qabiilku waa aftirsiima laakiin ogaada mar walba inaynu dad walaala ah naas jecel oo kala guursada aan sina ku kala maarmin kala guursada isu safra wax kala qaata dabka kala qaata wax wada karsada wax wada cuna seria sinaba ma kala maarmin dabka aynu kala qaadanayna waynu kala guursanaynaa ya ilaahay baa ilaahay baa naga dhigay ma diidi karno waxaantaas ku dheer ma nihin
dad wax isku qaad dad wana dagaal sanaha hada way degeen laakiin in yar ma inagu yadhax jirto xogaa qabyaalada hadaan iska deyn lahayn de ad kulligaa jannada wada gelin lahayn jannada wada gelin lahayn Soomaaliland hadii iska deyn lahayd wariyashii fanaaniinta xirxiri jannada gelin lahayn xamar hadii qarax laga deyn lahayn dawladdu waa noqon lahayn marka waxaan nahay dad walaalaha anigana iska kaftan badanahay marmar baan idin karbaashiya ilaana ma kaftama mugta idinka camal uma aad dad oo weyhi aniga geed hoosta inin ku dhashay waa iska taqaanaa inuuna cidna dan ka lahayn dad walaalaha oo wada dhashay dabka kala qaata oon sinaba u kala maarmaynin baana haddaan iscayno haddaynu isdillo wax walba dad walaala inuuna amrantaani warkeedu u batay markaan vlog baan ka saarayaa doofaarta ah ka socda waa naga qabtay waayo dadka kala baro soo baraarugeen nooro ninka wariyaha ma aqaan wax loo xiray kolay xamar buu yimid xamar markuu yimidna de kolay waanu seer arkaynuna wax kama muna samayn dee ku markuu arkay soo laabtayna waa la iska xidhay ilaa iyo hadda sabab loo xidhay marka waxaa warar ku sheegaya maxaad madaxweyne farmaajo u tagtay ood u taageertay intaasaa lagu haystaa baa laygu yidhi marka dad walaalo inuu naa kowdha yaan la sukara sinaba uma kala maarno intaan luuqadda afka soomaaliga wadaagno absolut luuqaddaas inta inaga dhaxayso wallaahi inana kala maarmayno washington iyo maraykan iyo ingiriiska markaad tagto laguma dhahayo maxaad ka timiday xamar laguma dhahayo waxaad ka timid jigjiga laakiin soomaali maa tahay baa maya sheekadu ilaana qowmiyad walba waxay leedahay af innagana afkeenu waa soomaali jinsiyaddeenna maqaarka xataa aqoonsiga xataa jinsiyad ahaan dadka adduunka waa kaga duwanaha dad kale waa kaga duwanna marka ciddii soomaali nacayso marka yacni saasaan ka wadaa xuduud ma lihin yaana la xidhxidhin weriyo xuduud ma la fanaankuna xuduud ma lahane hala iska daaya dadkaan susaakiinta yaa ku xidhay nuur caraalo walaal yaa ku xidhay fanaan soomaaliyeed baa tahay luuqadii baad ku hadlaysa dadka afkaaga fahmay waa inaad u haysta dadka afkaaga fahmay waa inaad u haysta ha ilaana cadaan iyo madow kale waxaad ku ma ku yaqaanaan xaq waxaad u leedahay meeshii lagaa dalbado oo dad luuqadii aad ku hadlaysa fahmaya aad u tagto inaad u tagto xaq baad u leedahay ha see lagu xidhi dadkaas aad usoo heesaysa xuduud ma lihi weriyuhuna sidoo kale muuqaalka bulshadu soo gudbiya weliba ninkan hadii isaga weriye rasmi ah maxaa la weriye muunan ahayn t v ka shaqeeyaasa ma ahayn ninkaas nin miskiin waxaa u ololeeyo uun dadka masaakiinta amaan ku oga anigu nin siyaasiya oo qoladaas xidhatay ka mid a hadduu maanta dhihi lahaa weriyaha annagaa xidhanno dhalay maxaa kaa qusay waan ku qanci lahaa
marka dad iyo Soomaaliyeed dantayda inaan hadlayna iska diidi karo ninkii ii doo ninkii ii qoolay dad inaan iska diidi karo dadaal ma wada galnaa dib ma wada jeetana waro namu amine waad on tv yaa moomin dhagax buur tan iyo dhagax buur tan iyo war siilaani waligii maana cayn bismillaah war madaxweynaan iyo aan maana cayn nuuro maxaa kaasiga war wallahi inaan cayn siilaani waalantaad madaxweyni saaran yahay wadaadku adeerkii sabuugid allahu akbar wallahi maana cayn saaxib malaha qof kale aan haystayo aad siga muddo mooy ninkaas wallahi maana cayn saaxib siilaani waa madaxweynaha labaad ee soomaaliya maalintaad wallahi siilaani laba cayn karo madaxdeena wey madaxdeen ee nimanka kale siilaani wax ma xidhaa nimanka ka hooseeya weyaa siilaani niyo ka leexniyo ilaahay madaxiisa raajo duqas asagaaba iska dhiman doona waa yeel hadda waa yeelobe soomaalidu meel kastoo isku cunaysaa waxaan ka qaadi karnaa marka taas ayaa qasab waxaan rabaa saaxiibka nuur ha laga leexdo waa ugaaskayga ha laga leexdo asaga waxa weyaan ani isaga waanu isgaracnaa asagana ulintu soo qaatu dhangadayga la daalaya sababtoo saaxiibkii wey ka leexda ka leexda ciyaalka kale oo naga qabta rabbi salli cala alxabiibi maxamed ree mirqaan dadka qaar waxayba leeyihiinba maad mirqaantaa waaniga dadkaan dad iska maskiina iskaa jiro wax ma garata alla soomaalida qaar ka carcaransana caran sambac doqon igu dar intaasba ahaa cismaan ma idhano walaal dimxaan ka aamisana anaa ku soo wacay nuuro ballan waa saaxib anaa ku soo wacay wallaahi maanan caynine waxaan idhi dadka ka hooseeyo oo dadka isku direeya shacabka anahay nuuro waxaan dhahay dadka ka hooseeyo madaxweyneyaasha dadka ka hooseeyo allalalala dabarka iyo dhumuska iyo meesha ah calashaan dadkaasa shacabka isku dirayaan idhi ee maanan caynin dadkaasa dadka isku dirayaan dhahay shacabka isku diray dadkaasaa dadka isku diraya maanan caynin laakiin macayn sharaf xoogaa gabadh yar baa yar yaro rafaadiso iyadaan yar karbaash ya iyada maarat arrimuhu waysa soo tarayaan arrimuhu waysa soo tarayaan maalim waryaa kar leexda war wallaahi billaahi tallaahi ninkii nuur taabta wallaahi blog baan saaraya naga daayade waxa waan joojinay kafta ma ahayde subxaanaka yaa cadiimi ayay idin cunay dhagaxa qabsada haddii kale setinio no sawa adi ha
هنادي هناد بنت ورفا ولا لا بالله تلا هنا كسلام حوجا يك يا ستوا عيني سو كوجي داي صادق عبدي وين وضع حسيا أدم